maamulka gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo ayaa si wada jir ah xadhiga uga jiray wado cusub oo laga hirgeliyay degmada Baydhabo. Abdulqaadir Barre Macallim ayaa inoo eegi doona warbixin arintaas ku saabsan. Gudoomiyaha gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo ayaa maanta xariga ka jiray wada jaaya oo laga dhisay xaafada Mursal ee magaalada Baydhabo oo ah wada isku xirta xaafada Mursal iyo wadada dheer ee dhexmarta magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Maxamed Watiin oo ka hadlay furitaankii wadadan laga dhisay xaafada Mursal ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay gacan ka heleen qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya gobolka Bay, isagoona xusay in wadadan ay muhiim u tahay bilicda magaalada Baydhabo. Haddana furna geego maare suuri filimo furna dareemo korta waa mukun dhagax dhigaana sidii hayti iyo geedka sidii dareemo korta mid haqiiqii baabur mara koo mahayna baabtmay ku dhibata maraayen shacabka dhibata ku dhibata maraayen laakin geedka may baad sidii maare si kas may ku inshaallah xaafadii iyo kulli may ku inshaallah waa ka baad lama maray maare kuna iyo raahay saayo sidii maare baabjon maare sidii mar doon inshaallah Tapi waktu awal tu mimi hai ti, si sekarang asal mes kira si mar ne, apa tu bawa mursal, iyo mes kira si mar itu mimi tu mar ne, mar tu mar ne, mar tu maya maya ya kira, bawa mimi waktu itu mar ne, kalau dulu lah, kami mar ya ya kami hai ti, bawa mimi kira kira dengan perasa na, sesuatu kau pun share kan, aku tak tahu ni kami ada lagi business ni. Gudoomiyaha gobolka Bay Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed oo isna ka hadlayay furitaankii wadada laga dhisay xaafada Mursal ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay qayb ka tahay horumarka maamulka gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo ay ka wadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Muhiimadda la kulahay in jid fayl oo muddo ka adeega tala helay jidkii wal helay marka xanaanada sala isku fade in la xanaaneeyo Saad Kareem Bashaagi jidka lamaad isdeenna way buu ahaatay kanaal yara marahaya kanaaladaas way leeyihiin tala galay hoob roob kooy goobi kooyan in marag marka hoob shiid iyo arre iyo gashan la dhego biyogi surmaya hoob biyogi surmaya dhibaato kooy marka qof kasta oo xaafadu degan shilays baa qof kasta oo Baydhabo degan mis qof kasta oo dareerta ka bilad ku malku oo galaado inuu gashan dhego mis shiid dhego la kasta oo meel la surmo saadaas walaasada dhigowna waardi ku yi Maamulka degmada Baydhabo ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu ku howlanaa sidii loo horumarin lahaa qaybaha bulshada magaalada Baydhabo, waxaana magaalada Baydhabo xilligan laga dareemaya horumar dhan walba la xiriira. Cabdulqaadir Barre Macallin, Kalsan TV, Baydhabo.